kanna waa gabaygii qiyaamaha dambeeya. wax badan baan arkayay hadday qiimo leedahay qabiil inaad ku caydiyo dadkood qadafta mooyaane inkastood wax qiimo le tidhaa ma quraan sheegto haddaan gabaygu qola tabanayno ma qushuqdaane subaga qabay xorliyo qoran karurkeeda sulux qaba waqaabiya garoor qaawis leebankeeda qariyad suurabo ismagacleeyo khayra kula reera qabiiladad khusuusiyatun wen qaafa wada shaale nin kastoo ladnaan qaba wad kuba u ka soo qabanne war inay nala dagaal galan ahaan waa dabiinimo
ciddi ya. Ve dalimin deriz hamare. İskedi ya ve dalimin deriz hamare. İskedi ya ve dalimin deriz hamare. Uyalay, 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 uyalay. Oh ya la ya la ya la hoy Demanga la du de bai ya Onemanga la du batai dai ya Pagar la ya la mala di ro di mir la ya Pagar la ya la mala di ro di mir la ya ni Kuwi dalai kuwanda fino dagan hongwe yane. O kuwi dalai kuwanda fino dagan hongwe yane. Ninte niwa dalan rogen ti dapta ahayde. War dinte niwa dalan rogen ti dapta ahayde. O dim islam ugeisei allahai ugu dawadane. Nibislam ugeirdey alay ugu dawadane. Dura yamele wa galan o wa wa dafi mahayane. Dura yamele wa galan o wa wa dafi mahayane. Agay gagay yibadi mutgadi daiga kwa galay. Tala vere iblisku hatta wa dibi yawli. Ma shaytamu. Lorla güyre de hanamu. Anadana iblis muhata wadibi yavle. Vardana vere iblis muhata wadibi yavle. Maşaytamu. Lorla güyre de hanamu. Bismillahirrahmanirrahim. Waxaan daawaday urgi faras la dagaalamayo urgigu uu waliba duulaan ku yahay oo weerarka urgi inta faras weerar ku qaaday faraska cararayo markii uu laba goor hirdiyey faraska cararay markaasaan fakaray maskaxdiya waxay ka fakartay نحو الله إنه اسم دالي كرام وقرانا يسان فرصة دي حوق يسو انتو لاقي هاي يقابك اوضاق على ما يسيدو ايه مركا ايوه تبارت ارقلاية مركا الدنيا عصري نقطي او وحكا لا اسكو بدا الشي ايان كوفا كري مركا وحان اري أري فرس دقال كولا تيرا أو ولي بدولان دعو قيل لي دي بشيخ أو دين تلقى راعدو دي قاقو دات صوحرة هيو الدولة دي ما هايستا دمير سود حرتي أو ده حرقة دي بو جلا عيسو إذا هو داتك يعلينا يا إذا هو داتك يعلينا يو دير كوهر تاقن دوك ما قالو دانيير وشرحن أو دورشو تاقن دوكاك حوليه راعي oo dunida dhaqankeen dunidaas casriga noqotay waan daaqad ka arkayay dayaxa in la dago ama maaraskood bula ka beermayo ruuxi dood ka qaba ama ku dari waxaan dareemaynin dariiqan u furay waxaan ka sugi dood ka celintiisa marka waxaan sugayaa marka doodha laga celiyo anigu dunidaas casriga noqotaan arkaa deedo waxa laga yiraahdo waa maadsantii